Kenyaanka oo jirkooda ka ganacsado ayaa ka cabanaya suuq la'aan kadib markii ay dowladda dalkan ay waddankan oo dhan saartay bandow bilaabanayo halka saac oo habeennimo. Dadkan ayaa waxa uu ganacsigooda bilaaban jiray 6da galabnimo, balse hadda waddanka oo dhan ayaa waqtiyadan oo kale waxaa istaaga dhammaan ganacsiyada oo dhan. Waa 6 saac oo habeennimo. Booliista magaalada Nairobi ayaa weerar ku qaaday mid ka mid ah goobaha uu ganacsiga jirka uu ka socday. Haween fara badan oo halkan ku jiray ayaa waxaa lagu qasbay inay albaabka furaan. Booliista ayaa isticmaalay sunta dadka ka ilmayso kadib markii ay macaamiisha iyo ganacsatada ay diideen inay albaabka furaan. Tumekuja kitambo sana afande. Nyie mnatuliza nini bedewe? Hakuna kitu mnafaa kuingia kwa ndani mtulize. Guryahan ayaa waxaa lagu kiraystaa 100 shilin oo Kenya. Haweenkan ayaana macaamiisha sidoo kale ka qaada isla 100 shilin. Waxay sheegeen in suuqii uu halaabay uuna ganacsigooda hoos u dhacay kadib markii ay dowladda waddankan saartay bandow. Haweenkan ayaa aaminsan in waxa ay sameynayaan uusan qalad ahayn, uuna ka mid yahay ganacsiyada kale, waayo qof kasto wuxuu doonayo inuu lacag helo uuna noloshiisa horumariyo. Inkastoo uu ganacsiga jirka uu mamnuuc ka yahay dalkan Kenya, haddana kumanaan qof ayaa jirkooda haween iyo maalinba iibiya. Goobaha uu ganacsigan ka socda ayaa waxaa sidoo kale lagu iibiyaa waxyaalaha maanka dooriya, kuwaasoo ay badi isticmaalaan ganacsatada halkan iskugu imaado.